Maneira pessoal e a gasmeixa, lava da herba, barra usar da calomaisiga e da galaha bruga e budahan, o hanua sector e usar da e ana cole, dorca, mihimca. Aí o hacker do ano é bruga quando me halkan suimi, o ikamidi him usar da de kedaha, o zirko o fafinta choga, o zirki de kedaha choga. وزارة بيئة بيئة دجان كيس بدل كعين لدا وزارة بيئة هي تمرتا حفيز كيس الوزارة عبد المان ولو بيئة هي وحن نقول السلام يا سلام يا سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هنا هانتي موضوع هل كان مدو دور عشاء أوفر لدي وموضوع أهمية دي صحيح أرنتم إن استراتيجية قرن لغاية شو سری لو مارن لها لو انتفاع سن لها لونا ولبا حب واره لو انتفاع لها لو انتفاع سن لها خيرات كبهسن اي وربكو غلاداي بدينا سومالدو ارغو انت ان شربا وخا كمقلي بدا او دهر بانو لا لكن بداس اي انغو مرحا واخ بدن با اسكو ما درسنو مركه دغانا كوب كوبن اون ما تقانا لسمويه أنا قال لي وزير الكتير أي إسوار سري اللي هو حمكر والوزير مرهر الله سقرا بسوا على تعرف مس مس على رجابة بات مرجع واحد لو حاجة بده كه حد سري وحلا جاي يا با لبضي دبينا عن بده واحد بدن آني نوج حدنا قروب تيجي دوبن كهومي جهي سنين وحن اسمح الصوستا اسمه شامع كلون وأها وزير كي ما هو وقت قديرة وزارة دم ayaa wuxuu oran jiray anigoo soo bartay ana markii horena howd ka yimi bi hadona soo bartay electrical engineering baa wasaaradda leegay marka iska daamu yiri kaluuna xataa inaan dabaasha aqoon haday igu qasabto national secret baa idbi waxa kale oo iyana xusid mudan abaartii 1900 iyo waxaan u maleynayaa 74 dad fara badan oo gobolada dhexe iyo ilaa waqooyi abaaruhu ay ku habsadeen baa dowladdii markaa jirtay way naga culud iyo cilmi badnayd dadkii way soo wada xawisho waxay keentay beeraha iyo xeebaha marka rag intay geeli ka yimaadeen kaluunkii u heesayna waa la sheegay bari laakiin malaha doorkan aba loogu baahi badan yahay أنت هذا هو ردعك جبه. دلكين سوامارية هي أفريقيا دم سب سهارة أفريقيا اللي يراها ده بقى جود هن أما هير إيجاد هن نقطة أما أفريقيا يونين هن نقطة عالم الثالث كنا جود هن وكل تعالى يحسلو وبد خلها أبارها هي فخرة وزوف لنا لها أركت راسي ومن لحن تكستي كنت قال بقول لحن كي marka qarankeena uu qaatay xurriyadda xilliyada sunbay afrikaanku ilaa iyo gaana ilaa iyo meel walba iyo keniyadana in dariskan hay iyo ina badani xilliyada sunbay gobolnimada hanteen marka laga reebo kuwa 80-meeyadii helay oo aynu gacanba ka geysanay inaba xilliga laga soo bilaabay ilaa hadda waxay baadi goobayaan sidii ay uga bixi lahaayeen faqriga iyo saboolnimada dawladda dhigooda tartamaynaa noolahay de kuwa saynu ka midnahay ummadaha haddaynu soomaali nahay kama duwanin sibaynu u haysanaa in waxay nagu habsadeen in waxay noo gaaray inuu yihiin waxay naga maqnaay kaliya naga maqan yihiin hadii marka mowduucan ku soo dhawaado waxa u yaala halbeeg iyo yoolal waxaan la yiraahdaa african union halbeegyada waxaan jeclaan lahaa wasaarad walba inay akhrido waxa la yiraahdaa african union agenda 2063 ما دخوينا هنا نفس الفيس ما اللي بوضوح إنه ويدي وربك إنه بقول شيء سنة قرنا هان أي إنه بس كسر خوفك عنه هل كه أي إنه ربنا يعني إنه ما تغني قدرنا ما صار ذلك كرنا يكسر جاي إنه ولا دايم لك سواء هذا واحد ترى هذا ما لقى يبغى هاي ركبت الشاي عروة تولي كرا تولي كرا من تاكل بدي ولا ليالا وهدي xilligii kacaankii warshado iyo ma arkaysaa asandooyin iyo wax walba in la dhaqaajiyo la isku dayey
iyadoo markan laga cilmi yara laga tamar yara dadku jaamacadda umadu bay ka soo bixi jireen ba dadku intan uu ka yara aqoontu way ka yaray experience ka adduunka aynu ka soo dheefnay waa yaraaya hadda waxa nin intuu dhoofay intuu soo noqday digaag dhaqanaya oo aan lala yaabay tiro mare duruufteennu dalkii wuu inaga burburay laakiin waxa aynu soo kororsanay aqoon iyo jab walba waxba laga bartaay ayaa iyana asad gaara haddii dowladihii hore ay mataqaanaaye isku dayeen inay dadkan dhaqaalihiisa dhaqaajiyaan oo cudud iyo cilmiba ay isugu geeyeen tanna waxaa hadda looga fadhiyaa diin cafinta berigaaba waa lagu jiray diin cafintan iyo waxaan hadda aynu la tacaalayno abdixaashi cabdullaahi guddoomiyaha halka sra maalin udiga warramayay wuxuu yidhi waan xasuustaa maalinteena soo gashay 1980 fooradii meelahaas ahayd ama 80-yadii dambe markii world bank iyo imf ay yimaadeen dee lacagaha laynoo sheegaya barnaamijyo brojectee lagu fuliyay wixii waxna laga dheef waxna la burburiy hadda ayaa haddana beejkii cad aynu wadanaa diin cafin baynu ka baxaynaa diin cafin markaynu ka baxno grants iyo qorshayaal waaweyn baa laynaga rabaa wadada isku xidha ilaa iyo kismaayo ilaa iyo meesha la yidhaahdo hargeysa hadda wadada rag baa dhisay ama chinese ha dhisaan ama libnanis ha dhisaan ama european union haynoo dhisaan rag baa dhisay innagoo kale agaasimayaala wasiiraah wixii aad warshad aragteen iyagaa dhistay horta kuwii oo kale laynaga fadhiya haddaad tuulooyinka tagto qofka soomaaligii dowlad weyn weyn oo wax walba keenta buu yaqaanayo tii oo kalu rabaa innaga waxaa laga yaabaa duruufuu tahay inaynu noo saamixin waxaynu rabnaa marka inaynu noqonno dowlad inaybadgaraysa oo suurto gelisa dhaqaalo inuu kobco waxaynu noqonaynaa markaa dowlad dhaqaalaha dhiiri gelisa ilaan ma wada hanan karno inagu gacanta kuma hayn karne falsafadahana waa laga guuray inay dowladdu dhaqaalaha gacanta ku hayso in qof walba uu iyada u shaqeeyo warshadaha iyo wax soo saarka dhaqaalena ay iyadu dhaqaajiso inagoo hadda mid suurtagelisayna noqonayna marka dee dowladdii intay fadhiisato qorshayaal bay dejisato qorshe qaran bay leedahay waxay isweydiinaysaa see dhaqaalaha loo kobciya dhaqaaluhu waxa wada laga abuuraya maaha waxaa la abaarayaa aagaga wax soo saar ee dalkani uu leeyahay dabcan dhaqan ahaana waxaa aasaas inoo ahaan jiray xoo beero haba koobnaadaane iyo xoolo la dhaqdo beeraha u kala baxa dee beeraha waaweyn ee webiyada u dhowe asandooyinkii iyo wax soo saarka lahaa iyo beero xilli roobaadka la tabcado iyo xoolo la raacdo kallumaysigu hadda waxaan ka fekerayay intaan halkan fadhiyey xeebta soomaaliyeed imise magaalo waaweyn baa ku yaalla halkaa iyo saylcaba ka soo bilaabay berbero xoogay ah soo soco meel mayd iyo xiisii la oran jiro hadda malaha iskaba abaaday laas qoray ceelaayi meesha la yidhaahdo boosaaso marka magaalo weyn oo populationkeedu badan yahay malaha qaasaaba ugu dhow ka soo soco xamar baa ku sugay ka soco marka iyo baraawe haddaad yar marto kismaaya ku sugaytaa magaalada karaaji la yidhaahdo populationka ku nool ma taqaano malaha 20 million oo kale dadkan soomaaliyeed marka halka ay u kacayaan baa horta blue economiga laga rabaa haddaad eegto marka povertigeena iyo dhaqaale xumaneena iyo gurmadka maalin walba laynoo gurmanayay sidee baa qofkii daqiiq iyo saliid looga doonaa adduunka ilaahay gaal iyo islaam lagu soo baryaa isagoo badda intuu tago xabad kaluuna wada brotiina soo qabsan kara naftarkayga magacyada waa layga badiyaayo qaar badan baa hadda la xusayay yumbigii iyo haddii uu soo heli karo qofka ama la yidhaahdaa askarta soomaaliyeed kaluun laga keenay maxay ahay thailand ayaa looga dhigayaa saxay iyoiyosan fikirkaasaa la rabaa waxaan u malaynayaa blue economy dad kalluun keliya inaanay sawiran blue economy waxa weeye magaalada boosaaso ama mid u dhiganto oo weyn oo soomaaliya ku taalla haddii biyayari ay ka jirto biyaheeda xaggee laga keenaya biyaha la cabo halka ay kuweit ka keentaa laga keenaya halka imaaraatiintu ay biyaha la cabo ka keenaan baa laga keenaya ma webiyaal bay leeyihin
وحعلومت هدا أي شيء جيسا ولا يقبل شو سرد بيها نبوه رمسي ما لها قال إن عل القدر إن بيها بد دنان كلاجس عرو وحفظت إن ديستيليشن لسمين دي ديسالينيشن لسمين فاسي هو توتي إنرجي قوة واتي 60 مليون هي بغلال مليون ودم كان ينجحها هي قوة كسيش الشيء إن قفل بالصومالي ويسكت دينه وحكي يبي أدوب وحكي سوى علينا مركا هو إنفستمنت وشيبين وما أركي ساي الشقة أبوه وخيرات كي كلا لها بترول كي وحاسي بده كل حجري بده مركا إن سوي اللي أقوله أي اللي هو بهي هنا وضعي فيري السفرة حكا يبوك عن منطقة النايل حجكو آدي حجكو مركو آدي وحو آدي وهي وهو قرانا يوتيوب شو ولا يستقي الله منه كلام ماشي تري مركو صون غضي بالي إذا بكور وفي الدنيا عيل كافر وكويا راعي هك هلاو تلومي هذي مركو صون علي هذي أيوب بهن تمالي لا تقول درتو وأكون يبي سوود مغنى وعيل كافر بده هلا هو هاي أو وحفظنا بقى إن جاكم مغنى حفظنا هلا هو هاي iskoolaad ki iyo farsamooyinkii iyo doonyihii iyo hanuuninta dadka iyo aqoontii iyo maalgashigiiba wasaaradda halkan fadhiya laga raba Nigeria iyo South Africa iyo African Council ay qolo soo baxaan oo ay isugu deeyeen inay u gaaraan isku filnaasho dhaqaale ayaa laga raba gaasti iyo petrolki iyo kaluunki iyo manfaadka ee naga maqan dadkiina waxa raban magaalooyinka waaweyn أنت تحفظ ديان وح أما إيشيان أما مريكان أما يوروبيان وكل صوت طبيعي أنا حمر كل حمرنا مركا وزير مرها ذا إسكدو إنسان بلو إقonomيجي وحال ربع أفكار هي حال أبوه إنه يمادو كردية دبارها كردية شقدا دري إلى وحكو سو كنا ندية يبدا هلا هذا هدي اللي يلاحظ ما هلا حال في هالمر معناه هذا ما ها geedaha xafada hoosteeda ka baxay ee nolosha kalluunka suurta galiye cagacagaf la marsiin dariyal bay baddu u baahantay waxa ma adduunka laga soo warinaya magaalooyinka ku yaala cirifyada badda inay halis ku jiraan heerkulka baddu soo u kacayo boqolkiiba soo yar u kordhiyo marka dambe ka qaadanay qaarkood gidaarayga iskaga xidhan inana inaga iyo baddu inaga isu haawanayne وطانا تلاتة حلقو درو ويتشوك توسانة دي دقانكو آد باني دي تكون هكذا يوم عزيزي وحان تلوكو قادل ايا تاقير اياشا اي هايدها اقون اي علم باريس با وزارد اي وزارد اها كالاهم قو تاقيرا قول بان دير رجين ايا استراجيد رشقنو بدل دنوما سنة ورقلين isbitaalka takhasusiga ah ee Darajad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh isla markaana ah kuwa ugu dambeeyay uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah raajadan caalamiga ah ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha haddaba hadii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha ama aad ku dhibantahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan fadlan hore u gaar isbitaalka takhasusiga ah ee Darajad oo kugu qalabeeyay qaybtiisa afka iyo ilkaha si heer sare ah oo waliba caalami ah